السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كولانتي واناكسن ميل والبوا جوكتان سودا وادا وايدين كما هد غلنينا لسعو شدينا ايو ان آد مرول باكو حرنتيهين جنال دمانتي صاحبي السودا وادا حاندن كعود سانينا ايناد سبسكرايب سارتان اصحابتك لتنه آد سي جارسيسان وحي تلو يتوصالة اهنا دينا عاه كوميتيغا اما قرالكا هوسي اي فرريماه ليسوكو ريبو ايناد نوغو ريبتان ايادين كعود سانينا دمانتين حاين لنا هاي مرول با جوكتان إيا حلقة سواد كجرتان واختقو هاي دين وعناد هالكن وحاين دين كسو قد بينينا برامج كوبان وان كفلان قين دونو حالة دقيسك إيا عليسية دا سياسة داد إيا سوكر انتا بدن دبلوماسية دوما سياسة دو مركي أي ميل أديغا كودو أما قود أهان ميل دوني دا كمي دا أي عقبة دي تماد دو وحاي أب بدن تهي إني دوني دا سامين كوة دياراتو حاد اوغيدين تو ساليال كلادوان مدحيناه ودن كمريكن كدونالد ترام مركي او يميد اسبدل وين با دوني دا كدعي ويحي عرب كدعي واد اوغيدين ايا اسرائيل ان سيقود ودامادا افريكا شينا سيدو وغوحوك باتي مريكن انتي يالد واد اوغيدين سياسات ديو شينا هاللقالا ايا هالك ايميري سي واد اوغيدين تو سالك لا توحاوه ايا لابدا حزبية ودن كاسي كتر تامي ديمقراتيغا ايا جمهوريغا waxa weeye markii ay dagaalamaan ama aan iraahdo markii oo doorasho ay dhacdo dagaal buu midka kale la gala dagaalkaasi oo ah inuu siyaasadihiisi u meesha ka saaro oo dunida kula macaamilay hadda madaxweynaha iman doona Joe Biden maalintiisa oo horeysa waxaabaha uu qaadi doono waxa kamida 7 wadan oo muslimiin ee Soomaaliya ku jirta xayiraad uu Donald Trump saar tusaale ahaan boqolkiisa maalmood oo horeysa wuxuu sheegay in uu ka shaqeyn doono gabi ahaanba een arrimihii uu Trump iyo amaradii uu soo saaray in uu dabar jaro taas macnaheedu waxay tahay Mareykan laftiisu inay caqabadaha iyo culaysyada iyo horud socod la'aantu ay jirto meel walba oo ayna kali Afrika ama wadamada Islaamka aysan ku koobnayn tusaale ayaan arintaas u soo qaadanaya oo waxay ahayd kaliya een waxa kale oo iyadana waxyaabaha diblomaasiyada iyo siyaasadu hadii aan isku dhinac loo wadin dhibaatooyinka yeelanaysa xanuunkan COVID-19 haddii adduunku isku aragti yahay oo wadamada dunida ay awood leeyihiin isku aragti yihiin sida uu dunida maanta ugu faafay iyo ilaahay hadda halka uu gaaray iyo xitaa inuu san soo bixeen baa la aaminsan yahay taas macnaheedu waxay tahay dunidu mar walba waxa weeye siyaasada iyo diblomaasiyada waxay noqotaa meel markuu wax ka soo ifbaxo isbeddel kale arintii badda Mediterranean-ka iyadana tusaale kale oo Turkiga Libya oo laba dhinac u kala jabtay Faransiiska een wadamada reer Yurub Greek oo kale too isaguna la jiray dhinaca Faransiiska khubro soo laba oo kala qaybsanayd ee wadamada Carabta iyaguna kala qaybsana waa tusaalooyin aan u soo qaadanayno waxaan u soo noqonayaa arinta geeska Afrika ee hadda taagan iyo xiisadaha iyada lafteeda intaana gelintan aan dhowr tusaale soo qaado oo kooban oo ah xilligii Soomaaliya ama Ethiopia oo kale TPLF ama xisbigii BRDF oo TPLF ay ku xoogbanayd oo siyaasada TPLF lagu waday wadanka Ethiopia waad ogeydeen calaqaadka Soomaaliya calaqaadka ay Djibouti la lahaayeen calaqaadka ay Kenya calaqaadka ay Suudaan calaqaadka ay Masar dhamaan markii uu adduunka isbedelay oo EBRDF intii la bedelay Abiy Ahmed yimid oo xawaye TPLF iyo nidaamkii isbedelay waad aragtay sidoo xaal noqday een waxa maanta saaxiibaha ugu waaweyn ah ee madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Ahmed waxa maanta saaxiibaha ugu waaweyn ah een siyaasada fowrki Abiy Ahmed waad ogeydeen wixii kala dhaxmaray Ethiopia iyo Eritrea inkastoo wasiirka arrimaha dibadda maalinta dhawayta la dilay oo ahaa 2000 ninkii heshiiska xabad joojinta iyo nabadgelyada ee Eritrea iyo Ethiopia gaaran saaxay Musfin uu ahaa haddana waa dareemi kartaa ee waxa dareemi kartaa gudaha Soomaaliya lafteeda wadankeena gudahiisa baa dareemi kartaa maamul goboleedyada iyo xeebaha isbedelay marka mar walba ee Kenya iyo Soomaaliya oo xilliga aad isugu wanaagsana baad iyagana la socotaan xaaladooda marka markastoo wax soo isbaxo isbeddel ayaa yimaada waxaan uga golleeyay arintaas arinta la xiriirta wadanka Suudaan iyo Ethiopia dagaal xoogan ayaa wadamadaas ka dhaxay dagaalka ka dhaxeeya saameyntiisu mudooyinkii u dambeeyay wadamada kale ee qaarada iyo geeska oo saameyn ayay ku lahayd sababtoo ah biyo xireenka wabiga Nile ayaa la isku haystay xudxudasho kala duwan oo wadamada ayaa jirtay waxaad ogeydeen Soomaaliya inay dhahayaan dhexdhexaad baan arintaasi ka nahay waxa kale oo jirtay in Soomaaliya lagu eedeynayo inay dhexdhexaad arintaas ka noqoto lana sheegay in Ethiopia la jirtay in arinta dhexdhexaadka ahayn
مصر يا السودان لكن ما أنت سوماليا اللي بدران مدوره أيها هيسات سببتو على بدا ودان إيس هيا وصاحب كي هوري تاريخي غايسو جرينك أها إيه صاحب كعصب وأبي أحمد إيو عبدالله حمدوك عم عبد الفتاح البرهاني مركا إيس هيان دولدي سوماليا السودان أن أغنهي أن كالينتا أي وحبر الشضاء إيو سيستم كأي مدحة سومالي ده هاتو جوكتا إنتو ضبط وحكوس وبرتان يدالي يلا سوح كبر إيو السودان حتى فن كان حلي فوق سيدي لإنو لحري إنو فن كالسومالي ده إنتا بدن لشيغو إنو إثيوبيا كسوفر عما أما هنانك عم فن كان ولسيني هاي دينا عالات كاما قلب كلا استعمالو عن هلكا كسو قوريني أيا وحاكو دليلها إن علاقات دير أينو لهاني منكاس inta soo dhan marka aad fiiriso maanta waxa taagan xeesa waxa ka dhaxaysa Ethiopia iyo Sudan waxa wadamada geesku ay ku dadaalayaan in xeesadaas aysan saameyn Soomaali halka ay kaga jirto kulli way soo bixi doonta laakiin waqtigan haadirka ahayn joogno marka aad fiiriso Sudan waxay maalmahan bilowday socdaalo kala duwan oo wadamada kala duwan ay ku bixinaysay. Barnaamijyo koray oo idin soo gudbinay idin sheegnay inay wadamo kala duwan tageen socdaalo kala duwan wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ay wadaan idaahday Sudan ay dhinaca Masar ka sameeyayso meelo kala duwan dagaalkana si toos ah Masar baa ugu jirta sida dadka arrimaha siyaasadda ee indhay sheegayaan. Wadamada kale ee qaarada iyadana doonayaan inay xalaqaad iyo xiriir la sameystaan wufud qarsoodi ah la kala dirahaya. Waxay tageen si qarsoodi ah Eritrea ayay tageen. Djibouti ayaa lagu wadaa inay tagen hadda maanta Soomaaliya waxa ku sugan oo si qarsoodi ah u tagay oo la shaacinin oo loogeyn taliyaha ciidamada waddanka Ethiopia Burhanu Julla iyo madaxa weynaha deegaanka Oromada Abdisa labaduba waxa la sheegayaa inay Muqdisho ku sugan yihiin dawladda Soomaaliya inay arrimaha kala hadlayaan waxa soo dhar markaad fiiriso waa arrimo diblomaasiyadeed siyaasadeed een geeska ku soo kordhay dagaal iyo culays badan oo xilligan uu san xamili karin wadamadu ay san xamili karin taagan ee Sudan iyo Ethiopia Kenya kaleeto sidaas la mid ah ayay socdaalo kala duwan ugu gaala bixinayaan waxaaba soo dhon markaad fiiriso xisadaas ayaa geeska ka soo kordhay xisadaas dagaalka labada wadan u dhaxeeya marka aad fiiriso Sudan ciilga muray oo 25 sano dhul ay iyadu leedahay laga haystay waxay aaminsan yihiin in dhulki ku heleen dul beeralay oo khayraad badan ku jiro qoomiyada amxaarada dadkii ugu badnaa nacfisanayay ay ahaayeen ayay xilligan la wareegeen dul aad u fara badan oo qoomiyada gambeelaha la yiraahdo ama deegaanka gambeelaha ah oo iyaguna fikir ahaan aad moodaba inay isbedeleen oo Ethiopia ay doonayaan inay dhinacan South Sudan soo raacaan oo leh anagu soo Sudanis baan in ciladaha Ethiopia gudaheeda ka jiray kamid yihiin laakiin waxaan u socdaa halkaas oo dhan ma aha dowladda Sudan waxay dowladda Ethiopia ku eedeynaysaa inay iyadu mar walba xadgudubyo wado taliyaha ciidamada General Burhanu Julla waxa uu shalay ta sheegay in aysan taako ma ahe xitaa la soo kormari karin xuduuda diyaaradda inay soo kormari karin labada dal u dhaxays laakiin waa iska yiri waxaadna mooda wax aan gacan ugu jirin oo ka hadlay sababtoo ah xilligan culays badan ayaa ka jira arintaas waana looga awood roon yahay baad mooda laakiin suurtagal ma abi axmed inuu dagaal galo sababtuna waxay tahay gudihiisa waxa ka socda iyo dhibka ka imanaya wadamada caalamka oo markii horeba ugu caraysnaa arintii uu qooyay in uu markala hadana isku soo jeediyo biladiisa Nobel Peace Prize inuu iyadana geliyo uu carqalad iska geliyo oo iska xumeeyo mar rabo dhawaan caqabado wadankiisa gudihiisa ka yimaado oo xilliga doorashooyinka ma us rabo ninka xisbiga fog ama bidixda fog jira ee amxaarada u ahaa gudoomiyaha ayaa wuxuu ku eedeynayay Abiy Ahmed inuu yahay dilaaga ugu weyn oo TPLF intii ay joogtay oo dhan aan la dilin dadka u laayay ama xabsi geli una iska dhigayo nin furfuran oo waxa weeye nabad iyo xurriyad iyo hagaag ka shaqeynay laakiin dad badan oo dhinaca amxaarada ayaan arintan la qabin sidoo kale too qaar ka mid ah mas'uuliyiinta amxaarada ayaa dawladda Abi Ahmed iyo Ra'iisul Wasaaraha waxay ku codsanayaan inuu dagaalka galo oo uu ka dhiciyo nimanka Suudaanna waxay u sii sacabatamaysaa inta in ka shisheysa dagaalku markaa waxaad moodaa inuu yahay mid aan fari ka qodnay sidoo uu sheegay Cabdi Fatax Al-Burhaani madaxa hoggaaminta ciidamada sidoo kale tan ah ee generaalka hoggaaminaya ee dawladda ku meel gaarka ah ee dhinaca militaryga wuxuu isaguna leeyahay
Ethiopia intaas oo sano dulqaadkii uu naga dhamaaday maantana dhigayaga ayaan horeyna halkaas marka aad fiiriso waxa meesha ka taagan waxa weeye culays aad u weyn oo labada wadan dagaal inuu ka dhaxayaad inkasta oo ay jiraan dad siyaasadda indheendheeya oo sheegaya in aysan labada wadan iyagu foolkafool isu doonaynin laakiin masar ay tahay carqaladda iyo caqabadda weyn ee suudaan soo kicinaysa laakiin waxay noqotaba suudaan hadda dagaalkii dhacay way ku caana maashay sababtuna waxay tahay dhul ayay ku heshay dhulkaas abi axmed inuu ku dagaalami doono soo ceshan doono iyo inuu faraha ka qaadi doono dadka qaarkood baa waxay u badinayaan inuu faraha ka qaadi doono marka la fiiriyo xaaladda waqtigan xaadirka inuusan arrintaa geli karin laakiin wadahadal iyo xal diblomaasiyadeed uu raadinay wadamada qaaradda laftoodu waxaad moodaa in arrintii biyoxireenka niil bay kaga cajiseen saddexdaa wadan oo mar walba intii lays hor keeno dhinacna loo dhaqaajin waayey oo waxa weeye ay noqdeen hal diidan geeday ku xoqota ma weydo maalinba midkood uu meel ka boodaya inkastoo waayadan ay masar tahay dowladda keliya hogaaminaysa diidmada haddana taasaa lagaga cajisay oo hadda in si dhaqsa loo soo farageliyo waa ay adkaan doontaa intaas waxaa sii dheer xaaladda waddanka gudihiisa ka jira iyo abiy axmed oo hadallo kulkulul baraha bulshada iyo warbaahintaba mariyey uu siyaasiyiinta kula hadlayay kuwaasi oo ahaa yaa nala faragelinin dowlad madax bannaan baa nahay nalama soo gumaysanin waqtigan xorta ahayn dowladahan waa la gumaysanay waxyaabahaas oo dhan buu ka hadlay kolkii waxyaabaha marka la fiiriyo waxa weeye dad badan baa candhuuftooda dib u liqay laakiin waxaad moodaa abiy axmed in uu waxa weeye toobin laf ku hayo oo arrimihiisa siyaasadda iyo xilligan uusan sidii la rabay u wadin waana midda keentay dhaliilaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradkii ee gudaha waddanka ethiopia u sheegayaan waxaan iyadana sidaasi la mida ahayd nin ka mid ah ragga ugu siyaasadda badan qoomiyadda oromada oo aada arrimaha siyaasadda u indheendheeya oo xisbi oromadu ay leedahay inuu hogaamiyo axsaabta mucaaradka ah wuxuu isaguna abiy axmed ku eedaynayey inuusan wax uu meesha ku hayaa aysan jirin waa ninka saa u hadlaya waa ragga lagu tilmaamo ragga ugu siyaasadda badan qoomiyadda oromada iyo gudaha waddanka ethiopia markii la dhaho nin oday ah oo waayeel ah wuxuu ka hadlayay dadkan uu xirxirayo wuxuu ka hadlayay axsaabta uu cunaqabataynayo ee waxyaaba badan buu ka hadlayay waa sida uu isagu hadalka u dhigahay laakiin dowladda abiy axmed waxay ku wadaa xilligan inay tahay waqtiga ugu rooreyd amxaarada oo iyaga laftoodu xilligan la siiyey fursado aad u badan waxaad moodaa in ay qaarkood eedayn u jeedinayaan ra-iisul wasaare abiy axmed oo xitaa waa kii aan idiin sheegayna inay leeyihiin colaad buu noo abuuraya abiy axmed intaba isku soo wada duuduubo arrinta igu muhiimsan baa waxay tahay maxaa la gudboon wadamada dariska gaar ahaan soomaalida oo kaleeto ama jabuuti ha noqoto ama soomaaliyada kaleeto ha noqoto waxa la gudboon wuxuu yahay arrintan wadamadaas hadday u kala dabqaadi karaan inay u kala dabqaadaan oo ama madaxweynaha jabuuti igad ahaan ha u kala dab qaado ama midowga afrika ahaan ha lagu kala dab qaado kulankii midowga afrika dabcan soo dhow laga yaabo inay dhisabo lagu yeesho xaruntoodu tahay intaas kulamadaas iyo wax halka ka taagan aad waxaa la isu weydiinayaa ma diblomaasiyadda soomaaliya iyo kenya u dhaxaysaa laga hadli doonaa ma tan waxa weeye ethiopia iyo suudaan u dhaxaysaa laga hadli doonaa ee biyoxireenka niil iyo masarba ma waxaa laga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka iyo muranka iyo qalalaasaha laga cabsi qaba ee waddanka uganda ma waxaa laga hadli rabaa covid 19 dawadiisa oo la helay iyo qaaradda oon ilaa iyo hadda siyaasiyiinteedu iyo diblomaasiyiinteedu aysan nacfi weyn haynin oyna dadaal xaggaas ku bixinaynin waxyaaba badan baa iskor saaran oo waxyaabaha laga hadlaya ay tahay laakiin waxaa afli wax ku dhici doona dowlad kasta oo wadamadan isku dayda in ay mid la safato oo qaarada ah dowladdeena soomaaliya oo kale waxaa laga rabaa in arrintan dhexdhexaad ka noqoto dhexdhexaad rasmi ahna ay ka noqoto laakiin dhexdhexaadka ay ka noqonayso abiy axmed ma ku qanci doonaa waa wax la isweydiinayo weeye meeshana yaalla dhexdhexaadka ay ka noqonayso suudaan oo u arka soomaali abaalka ay u galeen waddan afrika ku yaallo u galay inuusan jirin ma ku qanci doonaan waa wax la isweydiinayo oo wax loo baahan yahay marka intii miisaan culus la saaro arrimo doorashona way jiraane in arrintaas xal
iyo waxa weey adadeeg iyo raganimo iyo diblomaasiyad hufan oo madax banaan oo waxa weey warkeedu cad yahay in laga gaaro ishan waa lagu haya. Waxaad moodaa masar inay toos ula safatay Suudaan, lama rabo Kenya inay la safato oo dhibaato ayay arrintaasi ku noqonaysaa mid ka mid ah wadamadaas, sababtoo ah labada wadanba hadday mid ka mid ah la safato xuriskeeday ku keenaysaa caqabadeeday leedahay. Dadaalada ay waday Ethiopia ee dhuumaalaysiga ahaa iyo diblomaasiyadda oo hadda sidaan idiin sheegnay jeneraalka ugu sarreeya ciidamada iyo madaxweynihii deegaanka oromada ay ku sugan yihiin Soomaaliya, madaxda Suudaan ee wadamada carabta iyo qaar ka mid ah wadamada Afrika socdaalka ku gaalaa bixinaya, Eritrea tagaya, Jabuuti tagaya, kuwa Ethiopia ee Jabuuti tagaya, kuwa Ethiopia kasoo baxaya ee wadamadan kale qaarada aadaya, waxaasoo dhan markaad fiiriso xaalad hubanti la'aan aha oo deganaansha la'aan aha baa geeska soo food saartay. Afrikaanku inta badan caqabadaha iyaga dhexdooda ka yimaada waa un lasoo dhexgalaa, waa un loo yimaadaa, kadib un baa la xaliya. Caqabadihii ugu waaweynaa ee sanadihii u dambeeyey soo maray waxay ahaayeen, markaan fiirino South Sudan iyo Sudan kala go'ooda iyo John Groan iyo raggii dadaalahayay ee raggii jabhada ee duurka ku jiray, kaalintii ay Afrika ka qaadatay waa in ogeyn, kadibna beesha caalamka iyo halkii la isla maray. Suudaan baan ognahay iyadana waxay ka dhacay, Soomaaliya way kasii horreysay, Ethiopia baan ujeedna wax hadda ka socda, Eritrea sidaasi la mid ah ilaa iyo hadda waxa weeye culays badan baa ka jira oo marka loo fiiriyo afoorkii oon ogolayn doorasho iyo hanaan iyo nidaam iyo wadamada caalamka oo doonaya inuu arrintaasi keeno. Waxyaabahaas oo dhan oo isbiirsaday baa waxay noqon karaan culays siyaasadeed, diblomaasiyadeed, firfircoonidii ninkan dhallinyaradii Abiy Axmed ee la filahayeena ee salka dhulka dhigtay gudihii waddankiisibaaba hoogii halaag kaga furaya. Marka dhanna wuu ciirsan la'yahay, oromuna u ciirsanaynin, amxaaro oo uu saaxiib mooday buuna u ciirsanaynin. Xilligan marka hadda la fiiriyo wuxuusan u ciirsanaynin Eritrea lafteeda laga yaabaa inay wax iska bedelaan, wadamadii dariska ahaa baa kuwan ah oo uusan u ciirsanaynin oo laga yaabo South Sudan dagaal aan idhaahda Suudaan dagaal baaba ka dhexay South Sudan calaaqaadkoodu muddo hadda ma fiicnayn. Kenya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti waxba iska bedeli karaa, waxaasoo dhan waa culaysi Abi Axmed haysta. Laakiin Soomaalida culaysyadaas iyo waxyaabahaas inayna saameynin baan rajeynaynaa, laakiin waa wax inoo soo socda oo geeskan ku naalaa wadamadaas kala duwan. Ethiopia wadan bay qayb baynu ka nahay, Kenya qayb baynu ka nahay, Jabuuti waa wadankeeni, waa wadan Soomaaliyeed, Soomaaliya waa wadan Soomaali, waa wadankeeni. Waxaasoo dhan markaad fiiriso wadamo aan saaxiibo sanadihii u dambeeyay ay siyaasiyiintiinu saaxiibo weyn ka dhiganayeenna ay sahayaan, culayskeedu wuu ina saameyn doonaa. Hadday Kenya iyo Kenya labadan wadan mid la safato, culayskeedu wuu ina saameyn. Haddii Ethiopia aan idhaahda Jabuuti oo kale mid la safato, Soomaali wuu saameyn. Haddii Soomaaliya ay mid la safato, Soomaali wuu saameyn. Intaasoo dhan inagu waan ka saameyn badanahay, sababtu waxay tahay dee geeska markii la fiiriyo badda oo dhan baynu ku tiirsannahay, dhulka aynu ku naalla baaxadiisa iyo muhiimadda uu leeyahay, dowladdeenni oo dowlad curduna soo dhismayso oo waxa weeye nin walba uu isha ku haya ah, iyo wadamadan kaleeto ee aynu ku dhex jirro, Jabuuti oo iyadana waddan kale oo keenaho Soomaaliyeed ah, waxaasoo dhan innaga culays ka weyn qaaradda kale yuu ina gaarsiinhaya. Intaasoo dhan marka waa in dadka siyaasadda ku jiraay intay ka fikiraan oo waxa weeyaan ay la yimaadaan hawsheedii iyo qorshaheedii in wax laga qabto laguna milmin, dhinac inaad u eexanaysana aan laga garanin, la iskana ilaaliyo siyaasadda iyo xulufaysiga wadamadu ay hadda wadaan ee orodka ahaa ee maalinba waddan qarsoodi iyo dhuumasho lagu tagayana aad iska jirtood iska ilaaliso. Oo wax laga rabo weeye siyaasiga Soomaaliyeed laga rabo, waddan kastana wax looga baahan yahay waaye, laakiin culayskaasi ayaa taagan. Saaxiibo laba daran mid dooro ayaa meesha ka taagan, laakiin waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay si wanaagsan nooga samata bixiyo, waxyaabahaasina aysan dhibaato weyn ku noqonin Soomaali meelay joogtaba, qaaradana aysan culays iyo dhibaato u soo kordhin ayaan rajeynaynaa. Wadamadaasna diblomaasiyadeed iyo wadahadal iyo xal la gaaro
dad badan baa qaba dagaal falkafool inuu sabdhici doonin inka oo waxaaba hadda dhacay ka weyn bal waan ogaan doonaa halka ay ku dambayso tan iyo kulanti dambe falanqayntaas yar ee koobnayd intaas ayaan ku soo gabagabayneynaa dhammaantiin waxaan leenahay mar kale waad ku mahadsantahay la socoshadeen.